بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعان وناكساني دي لهانتين بدا وضيال كسو دوادا واركين وضا بدا تكم اغلي داوان دونتان نوحا كميدا ملتاريقا يتو بيو اوار عصبكا سو ساري بيو حلينكا وبيغا نايلكا وحاينا شاقين اني تلابا عدكا غادا يان عدكا ستو اسكو دا ايدين اي عرقال دا يسو ديگا انكا امحارادو اوكا شفاي سرا علوس او كسا اوسان ديباتا دا عيدا مدا ملتاريقا يتو بيو كسو قادي dagaalka ay kaga jiraan gobolka waqooyiga ee Tigray waxay sheegeen in isbitaalada deegaankooda lagu daweeyay kumanaan kun oo askari Eritrea oo digniin culus u dirtay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan iyo xisad cusub oo haatan cirka isku sii shareertay dhanka ee Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid ah dawladda federaalka oo dalka ka mamnuucday shirkad diyaaradeed oo Kenyaana taasi oo ka degtay magaalada Hargeysa maalmihii la soo dhaafay midowga musharrixiinta oo ku kala qaybsamay qoraal lagu eedeeyay ra'iisul wasaare Roble waxay tahay sababta xog ayaan idinka haynaa Roble oo lagu baaqay inuu shan arrimood ogaado ka hor inta uusan tagin shirka May 20-keeda loo ballansan yahay ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku madlan yihiin intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu door karoon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ka horeynay militariga Ethiopia ayaa war culus ka soo saaray biyo xireenka Nile waxayna sheegeen inay tallaabada ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso buuxinta biyo xireenkaasi militariga Ethiopia ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan biyo xireenka wabiga Nile-ka hadalka ka soo baxay militariga ayaana lagu yiri diyaar ayaanu nahay inaan difaacno biyo xireenka Nile-ka cid walba isku dayday inay carqaladeyso biyo xireenka tallaabo ayaan ka qaadi doonaa weliba tallaabo adag ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay militariga Ethiopia hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli Ethiopia ay xisad adag kala dhaxayso wadamada Masar iyo Suudaan oo diidan in biyo xireenka wabiga Nile-ka la buuxiyo Suudaan iyo Ethiopia ayaa dagaal ku dhaxmareen xuduuda labada wadan waxayna isku haystaan dhul beereedka ku teedsan xadka iyadoo intaasina ay sii dheertahay muranka dhanka biyaha Ethiopia ayaa horey Suudaan ugu eedeysay inay u adeegayso dana dalal kale ee aysan u adeegaynin danta dadkeeda shacabka heer Suudaanna aysan wax faa'iido ugu jirin faragelinta Ethiopia ku sameynayaan Suudaan dhankeeda waxay iyadu sheegaysaa inay dib ula wareegtay deegaano badan oo ku wanaagsan dhul beereedka oo horey Ethiopia xoog uga haysatay xiisadda labada wadan ayaa isu beddeshay gacanka hadal waana dagaalo adag ay ku dhex mareen xuduudda gaar ahaana deegaanada lagu magacaabo alfa shaqada weyn iyo alfa shaqada yar deegaanka amxaaraduna waxa uu kashifay sira curus oo fara badan kadib markii uu soo bandhigay in 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga Ethiopia ay ku daweeyeen isbitaalada ku yaalla deegaankooda kadib markii ay dagaalo adag ka dhaceen waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray maamulka deegaanka amxaarada gaar ahaan xafiiska caafimaadka ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalka weydiisatay dhaqaale dhan 100 milyan oo bir waxayna sheegeen inay kaga baxday daaweynta dhaawacyada ciidamada militariga Ethiopia ee ka dagaalamayay deegaanada gobolkaasi Tigray waxayna sheegeen in ay deegaankooda soo gaareen muddadii uu socday dagaalka waqooyiga ciidamada ay daaweeyeen ama isbitaalada deegaanadooda ay ku daaweeyeen ay dhan yihiin 10,000 oo askari sida lagu xusay codsiganihi oo dhigaya ama faahfaahin ka bixinaya isbitaal kasta tirada uu qaabilay iyo guud ahaan tirada ciidamada Ethiopia ka dhaawacantay inta soo gaadhay deegaankaasi amxaarada kaliya oo ay ku sheegeen 10,000 oo askari sirtani ay fashileen deegaankaasi amxaarada iyagoo dhaqaale weydiisanaya wasaaradda caafimaadka ee dalka Ethiopia ayaa laga dhadhansan karaa in khasaare culus uu soo gaadhay ciidamada dowladda dhexe ee Ethiopia kuwaasi oo ka dagaalamayay gobolka Tigray marka ay noqotay in deegaanka amxaarada oo kaliya 10,000 askari oo dhaawac la soo gaarsiiyay meeqa ayay noqon kartaa inta gudaha Tigray ku nafbaxday ama deegaanada kale ee dalka Ethiopia loo gudbiyay hubkii iyo saanadii ciidamada dowladda Ethiopia intoodii ugu badanayd ayaa lagu burburiyay dagaalada ka socday waqooyiga dhanka dowladdana waxay xukunkii ka tuurtay kooxda TPLF ee 30-kii sano ee la soo dhaafay xukumayay dalka Ethiopia
hase yeeshee khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ayaad moodaa inuu yahay mid aad u culus oo aysan fari ka qodnayn, iyadoo kooxda T B L F-na weli buuraha ku jirto islamarkaasina dagaalo adag ay halkaasi ka wado. Eritariyana waxay digniin culus u dirtay dhiggeeda Suudaan. Dalka Eritariya ayaa sheegay in halistooda ugu weyni ay weli tahay kooxda T B L F oo weli dhaqdhaqaaqya ka wada gobolka Tigreega. Waxay dalka Suudaan ku eedeeyeen inay kooxdani soo hubaynayaan si ay u weeraraan Itoobiya. Eritariya oo arrintani ka digtay ayaa sheegtay in Suudaan ay xoqonaysa kaarkeedii ugu dambeeyey ee ay ku taageeraysa T B L F. Dhanka kalena Suudaan oo ka hadashay eedeymaha iyo ciidamada dhowaan Itoobiya soo bandhigtay ee ay ku sheegeen inay xadka ka soo gudbeen ayaa iska fogeysay. Eedeymahaasi waxayna ku tilmaantay wax lagu qaslo oo lala yaabo in Itoobiya ay ku eedeynayso taageeridda T B L F. Dhanka iyo Soomaaliyana, shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Kenya oo ka degtay Hargeysa ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mamnuucday guud ahaanba Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkad ka diiwaangashan Kenya waxay ka mamnuucday inay mar dambe ka howlgasho dalka kadib markii ay Hargeysa ka dejisay qalab loogu talagalay doorashooyinka Somaliland oo ay ka qaaday Nairobi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadda oo lagu magacaabo Astral ay la mamnuucay kadib markii ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya oo Hargeysa ay tagtay iyadoo aan ogolaanshiya haysanin. Dowladda Kenya ayaa 14-kii May u fasaxday laba diyaaradood in dalkeeda ka baxaan oo ay qalab elektaroniga geeyaan Somaliland, inkastoo ay mamnuucday duulimaadyada dalkeeda ka aadaya iyo kuwa ka imanaya Soomaaliya. Diyaaradahani oo laga fasaxay amarkii Khamiistii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya oo tirsigiisuna yahay MFA BRO 9100052 ayaa lagu sheegay in laba diyaaradood oo ay maamusho Astral Aviation loo ogolaaday inay qalab ka qaadaan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi intii u dhaxaysay May 13 ilaa 15. Labada diyaarad oo noocoodu yahay McDonnell ayaa waxa ay ka diiwaangashan yihiin dalka Kenya. Kenya ayaa toddobaadkii tagay joojisay dhammaan duulimaadyadii Soomaaliya marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo gargaarka bini'aadamnimo, iyadoo la rumaysan yahay inay kaga jawaabayso qaadka Kenya ee Soomaaliya ay mamnuucday. Midowga musharixiintuna waxaa la sheegay inaysan isku raacin qoraal lagu eedeeyay ra-iisul wasaare Roble. Golaha midowga musharixiinta ayaa isku khilaafay warqad shalay ka soo baxday magaca golaha oo lagu eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ka lexlexday dhexdhexaadnimadii sida ay ogaatay warbaahintu. Warqaddaasi ayaa lagu yidhi golahu wuxuu aad uga walaacsan yahay in ra-iisul wasaarehu uu muuqdo inuu hoggaansamay cadaadiska dibadda ah, kaasi oo uu ku hoggaamisay inuu ka leexdo baa la yidhi mowqifkiisii dhexdhexaadnimo. Wuxuu qoraalku intaasi ku daray golahu wuxuu ra-iisul wasaare Roble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo isla markaasina joojiyo safirada dibadda ah ee laga maarmi karo waqtigana lagu luminayo. Waxaa loogu baaqay inuu si degdeg ah ugu laabto shaqada arrimaha doorashooyinka. Warqadda ayaa waxaa barahooda bulshada ku baahiyay dhowr musharax oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Cosoble, Cabdinuur Sheekh, inkastoo aysan caddayn in iyagu ay qoreen iyo in kale, balse waxaa hadda soo baxay in xubnaha golaha oo dhan aysan isku waafaqin warqaddani. Xubno ka agdhowdhow golaha ayaa sheegaya inaysan ka warhaynin warqaddaasi oo ay la yaabeen markii ay ku arkeen warbaahinta. Sidoo kalena Shador Xaaji oo ka tirsan xisbiga Wadajir oo qoraal u soo dhigay Facebook-ga ku sheegay in aan warqaddaasi loo dhammayn. Qof ayaa intuu warqad iska soo qoro isagoo magaca musharixiinta ku hadlaya eedeyn aan loo meeldayin iska soo ridaya, ra-iisul wasaare Roble waa in waqti la siiyaa laguna kalsoonaadaa. Waxaana uga mahadcelinaynaa midowga musharixiintu sida habsamida leh ee ay uga helan yihiin garab istaagga ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri Shador. Inta badan xubnaha golaha midowga musharixiinta ayaa sheegay in aan la ogaarin waqtigii la eedeyn lahaa ra-iisul wasaare Roble, iyadoo xataa aan la gaarin 20-ka May
oo ah xilliga loo ballamay shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxayna ku baaqeen in waqti la siiyo ra-iisul wasaaraha.